warren a wadaina, siirigi na warren sinan waka, and siirigi warren wadana waka. Indile, war ha uso bihin, hadu hoya da ya abaha ya, kuso bihin doona, o kudu, o taliyaha, ama idda ku herda kaaso deyn doona, o kubari doona, meel hebla hanaga geynin. Kerana kan ni ke gain, mandera kan ni ke gain. Hebat ni mau riba. An hir, dera dera hirtein. Mereka ada mudaharat ku, dal kau dengan gas, ke gas, ku Gar kami dah syab ke kalau dua ni aku dah gan magalah dah airi gabo ya harun tak gobel ke senag. Wan usaka mikrofon kalau dah kau ni ayah nuh kau ini ni bal sida yu arkan mudaharat ke ay magarat ku kubagen malin tak khamis ta. Iu riba, hukumat dah ke suhur cecetei. Waxaan ay ku kala aragti duwanaadeen shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Ceyrigaabo aragtidaasi ku dhacaya si salmi ah buu ku dhacaya shacabkuna iyaga waxa weeye hantidooda iyo meheradooda ay xuday ilaashanaya mid kale goor wax la shiido iyo goor mudaharaad rabshad la sameeyo goor u dambeysay ma jirto mudaharaadkan wuxuu la mid yahay 18kii May ee dalka ka dhacday wuxuu la mid yahay 26kii June ee dalka ka dhacday wuxuu la mid yahay mudaharaadadii ama soo baxyadii kale ee dalka ka dhacayay wadaarkayseen khayriyada Hargeysa inay isugu soo bixeen kumanaan qof habeenimo waliba aan dheero dheero hirdeen marka aad mudaharaadku dalka oo dhan geeska gees uu ka dhacaya waanu taageersanahay anaga ugu horeen aan safka hore joogeyna aniga aragtideyda waxay la tahay horta hadii tenow ay mudaharaadadu si salmi ah bay u dhacaan caalamka oo nabadgelyo ah salmi baa lagu qabtaa laakiin meesheen salmiga ma taqaan anigu waxaan baqay dadka isla jiiro iyo garoomada iyo suuqa anigu runti waxaan la lahaa xafiisadina hortiisa ay dhulka ku qabsada laakiin magaalada dhexdeeda waa wax badan baa dadku gobolkan waa gobol dad fara badan degan yahay umad badan baa degan in dad badan isku dhac ka yimaada laga yaabaa oo dad sayaabaha dad doon isu dhex raaciyaan laakiin mudaharaadka anigu waxaan leeyahay xafiisadina ku qabsada inta kale xukuumadda lafteeda waxaan leenahay shacabkiina dhageysta oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa madax dhaqameedka iyo culimada iyo dhalinyarada ba dhageysto dadka u soo jeeso inaan u cidiyo wadan iyo waxba oran mudaharaad maan dhigayna xabada hal isku dhigo oo qof isagu dan laho kursigiisa fadhiya oo dantiisa uu ka hadlaya marka bulshada heer sanaag waxaan leeyahay ragga waxaan leeyahay haas ku soo bixinina kacdoona waxaas ma jiraan waalidiintiin maqla dhalinyaro waxaan leeyahay dhalinyarada ka hadlaysa isbeddel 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 cod baa lagu keenaa laakiin xabad iyo shiid iyo buuqeylo iyo maxay ahaydeen laguma keenaa iyo kacdoon marka dhibaato dhacaysa waxaan leenahay dad qoladan qoliyaha mucaaradka weli madaxweynuhu waqtigiisii muu dhammaanin weli waqti baa u haray doorasho lagu qaban karo ama loogu kordhin karo waxaan leeyahay dadka ka daaya propagandada iyo rabshadaha iyo waxaana wadaan anigu dadka xaafadayada waxaan u sheegay dhammaan iyo dadweynaha meel walba iga daawan doonana waxaan u sheegayaa war ha u soo bixina adhow toole ii soo daaya waalidiintiina unbayd ka daba imanaysa cirona waxaan lahay war ciroy caruurtaada markaad soo dirto yurub aad ka soo dirto aad sanaa keento aad buca keento Hargeysa keento markaasaan kula gelinaa kacdoon laakiin inta ka horeysa caruurtaadu ku ee joogaan Finland iyo Yurub iyo Ingiriiska iyo Denmark anagu aad geli mayno rasaas ka jooga mudaharaadkaasna waa mudaharaad qallaasi beer hadduu mudaharaad caadi yahay mudaharaadku dawladdu waa ansixiyay mudaharaadku wax xun ma aha shacabkuna waa mudaharaada mudaharaadka lama diidana laakiin wixii qallaasay qasa tii amniga inaga xumeynay wixii amniga inaga xumeynay inaguna ka soo horjeednaa mudaharaad maalin walba mudaharaad yeel ma yar wax badan inay ka dhigta siyaasadda loomana baahna fudud saare burbur daa oo si mucaaradka taageerayaasha xisbi mucaaradka waa soo dhaweynaynaa waan u hoggaansanaynaa wixii kasta oo mucaaradku soo saaro waan u hoggaansanaynaa allahumma salli ala maxamed shirka mudaharaadka salmigaana diyaar baan u nahay wadan ahaana waxaanu leenahay haba sii buuxiyeen ha wadeen hadday buuxiyeen xabsiyada iyo haddii ay iska seexalayaan haag walba waanu madaynaa siidhigina waa kaa waanu wadaynaa waanu ku dhimalaynaa waa muqadis weeye in la isugu soo baxo cidna ka baqmayno askarina ka baqmayno waxaanu muujinaynaa taageerayaasheeda unuunka haddiina laga jarayo maalinka waxaa noo ballana inaanu muujino aanu isugu soo baxno magaalada Ceyrigaabo maalinta khamiista dadweynaha Ceyrigaabo oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay maalinta muujiyaan inay dareenkooda inay ku kacsan yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland
رايقن قلفسن وقاري دلكن مدة صدق سنة لسنة يقول لا ينبض لا كنا لونا يا وما باهنا قص يو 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 عد فوليسا إسلام رحانتا هدي له هليو أنا قاعد أقول له هدي له هليو عد دمانة قاعدة أو مدارات كسل مجاي كوبا قين دمانة قاعدة اسم عرض وحي كي ماتا إن يقدر كله ده تاي أنا وقت أجر سنة هاي إلا مظهر هذا سبب تو مدحونا مدحليات كيسي وقبل قبل دورشدي وقتي دورشدينا وقتي القبان لها وحبك ما هرين مركانين كويري سنار ما ينو أدنى دي ترينتيس عبد الرزاق سقولي MMTV عرقابو